الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي صالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. إخوة الأعزاء، وحن دون يا مشن إن أن كسي دايو إن وحاجرتي إن أن كهذلني موضوع كسافسا أدلة احتفال كمول دلشد النبي صلى الله عليه وسلم إن مركا أن كهذلني موضوع عاس وحا يعني دعي إن ماركتي ومارت إسكو دايو نين يعني إنو كمدي هاي علماء الإسلام كشيغيو أدلة موليدك هي احتفال كأدلة ديسة أيان وحكارنا يا أن كحد لا يعيو لي أن رنتي وحاف عنيد نكا ما دام أمركي هو رأسه وكحد لي احتفال كنبي عليه الصلاة والسلام وأوشاقي إن إنا وح بنانا هين أسقى أو هدنا وحديثة هي آيادة وسود اللي شدي haba yaraatee aysan jirin iyo haddana wuxuu oranayaa oo afkiisa ka oranayaa oo keliya ma banaano in ixtifaalka la sameeyo dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaal loo sameeyo. Ninkaas hadalihiisa kuwa hore iyo kuwa dambe way isburinayaan oo way kala duwan yihiin. wuxuu sheeganayo ku andacoonayay markii koobaad ee uu ka hadlayay mawduucaas dhalashada nabiga oo loo ixtifaalo wax daliila oy leedahay ma jiro, culummadii islaamkana ma oyna u ixtifaalin, daliil looma hayo, waa arrin bidca ah ayuu leeyahay ku andacoonaya. markaanu mawduuci ka hadalnay ee aanu sheegnay adiladii ixtifaalka dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, aanu qur-aankii ka soo aroorinay, aanu caddaynay sunnadii mudaharada ahayd ee nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ka sugnaatay nabiga dhalashadiisa oo loo ixtifaalo, maxaa yeelay asaga ayaa u ixtifaalay, wuxuu markaas yacni jawaabtiisi ay noqotay inuu yidhaahdo aayadahaas iyo axaadiistaas lasoo deliishaday uma aha daliil ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. waxaa fiican qofku markuu shay ka hadlayo oo uu wax sugayo ama wax uu diidayo anfinayo in uu kitaabka iyo sunnada ictimaado iyo ijmaaca ummadda inuu ictimaada la doonaya. mar hadduuna waxba daliila qofku haysanin oo qur-aankii uuna wax daliila ka keeni karin daliil diidayo in laysugu yimaado ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo siiradiisa laga sheekeeyo oo dhalashadiisa laga waramo, sunnadii rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waxba uusan ka keeni karin. culummadii islaamka ee muctabarka ahayd ee la yaqaanay ee diinta islaamka ilaahay ku xifdiyey
ee diinta qorayna wax daliila uu ka keeni waayey aqwaashoodii. Marka waxaa fiicnayd inuu iska aamuso, laana qofku hadduuna daliil sugan haysanin oo wax xujoho uu ku doodaya uusan haysanin, hadayaan un inuu iskaga hadlo hadal aan yacni waxba aan ahayn oo aan meel haysanin ceeb weeye. Waxaa hadallihiisii hore ka mid ahaa in ixtifaalkan dadkii bilaabay ama sameeyey uu ka mid ahaa Malik Mudafir, nin shiica waaye ayuu ku andacooday. Markii aanu caddaynay Malik Mudafir siiradiisii iyo xayaatadiisu siday ahayd iyo waxa uu aaminsanaa iyo sida uu ahaa iyo waqtiga uu ahaa zamanka uu ahaa, Malik Mudafir waxaa ka hadlay a'imadii Islaamka oo dhan oo kutubta siirada qoray. Ibnu Kathiir baa Albidaaya Waalnihaaya kaga hadlay, Imaamu Dahabi baa kitaabkiisa Aclaamu yani Siyari Nubala kaga hadlay, imaamka la yidhaahdo Ibnu Cibaad Alxambali ayaa ka hadlay kitaabkiisa Fi Shadaraati Dahab Biakhbaari Min Dahab ayuu kaga waramay. Culimmadii muctabarka ahayd oo siiradoo dhan waxay caddaynayaan oo yacni caddeeyeen oo kutubtoodii ku qoran waa kutubta noo taalle marjice taariikhda Islaamka iyo siirada marjica noogu ah, Malik Mudafir inuu ahaa nin sunni ah oo Imaamu Dahabi baa wuxuu soo naqilayaa sayirkiisa uu ku soo naqilayay yacni kaana mutawaadican khayiran sunniyan. Wuxuu ahaa ninkaa Malik Mudafir la yidhaahdo nin tawaaduc badan oo aan kibir lahayn, khayr badan oo sunni ah, oo muluugtii boqoradii ahlu sunna waljamaaca ka mid ah. Imaamu Dahabi baa soo naqilay, sidoo kale Ibnu Kathiir baa soo naqilay Albidaaya Waalnihaaya, Ibnu Cibaad Alxambali baa soo naqilay. Waxa uu ku andacoonayo ahaa inuu faadimiyiinta ka mid ahaana, kutubtaa siiradoo dhan waxay qorayaan inuu waqtigiisa faadimiyiinta uunan uu aada uga dambeeyey, ilaa 30 iyo dhowr sano ayuu ka dambeeyey Malik Mudafir, isku waqtiba ma ahayn dee. Midda kale kutubta siyaartoo dhan waxay caddaynayaan nimanka faadimiyiin la yidhaahdo wax yacni ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mawliidkeeda inayn badhigin lagamana soo rarin. 11 nin bay ahaayeen, 206 sano ayay Masar xukumayeen. Macnii markay inqiraadeen kadib oo 33 sano kasoo wareegtay kadib ama 7 iyo 30 sano kadib markay kasoo wareegtay ayuu Malik Mudafir ahaa. Marka kutubta siyarka iyo taariikhda Islaamka iyo maraajicda noo yaallo dhan baa wada caddaynayo. Marka markii aanu yacni aanu u caddaynay oo kutubtii Islaamka sidaanay qorayaan waxa ka duwanay kitaabka ay ku qoran tahay ama dadka yacni culimmada Islaamka ee muctamadka yacni diinta looga dambeeyey waxa ay qoreen aaway oo Malik Mudafir ka sheekeynaya inuu yahay shiici, waxay noqotay inuu iska aamuso oo mawduucaas oo dhanba oo uu ka jeesto maadaama uuna wax daliil oo ku dooda uuna u haysanin wey. Marka qofku mar haddii uu adiladii qur-aankii iyo sunnadii iyo ijmaaci ummadda hadduu qofku diido ka hor yimaado, dee qofku waa qofkaasu waxa uu yacni yahay uu wax iska cadde. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, famaada bacda alxaqi ila dalaal, xaqa wixii ka dambeeya waa baadinimo un. Mar haddii yacni adiladii qur-aanka lagu caddeeyey, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistii saxiixayd lagu caddeeyey, ijmaaci ummadda lagu caddeeyey, yacni waxaanu ku soo naqilnay mawduuceennaasu markaan ka hadlaynay 12 xaafid oo xufaadii Islaamka ka mid ee waaweyneyd ee diinta Islaamka marjica u ahayd inay mawliidka dhigi jireen oo kutub ka qoreen oo ixtifaali jireen oo qaar badan oo ka mid ana ay Malik Mudafir balla waqti ahaayeen oo ayagaa ka waramaya, kaasay kutub mawaaliida qoreen. Ibnu Dixiya Almaaliki baa ka mid ah xaafidkii weynaa Ibnu Dixiya ee xaafidkii Shaam iyo Masar oo dhanba laga dambeeyey ahaa, ayaa wuxuu ka mid ahaa uu la zabantamay oo waqtigiisa ayuu ahaa Abu Shaamo imaamka la yidhaahdo xaafidkii weynaa ee Sheekhu Nawawi ayaa ka mid ahaa raggii la zabantamay Malik Mudafir. Marka xaafid Ibnu Dixiya iyo Imaamu Aljazari, xaafid yacni Qasdalaani, Alxaafidu Sakhaawi,
الحافظ ابن حجر العسقلاني، الحافظ العراقي، الحافظ ابن كثير، الحافظ ابن رجب الحنبلي، الحافظ ناصر الدين الدمشقي، الحافظ السيودي، والحافظ أبو شامة، والحافظ الديبعي. لبي إيه طبنك حفاظة إيه رجي كلو لم دهايو غير كودبا وحي عديني احتفال كنبي عليه الصلاة والسلام دل الشدي سلو احتفال إيه إنو سنية هاي شيء مستحب أدي أدو ونكسنينو يه كتب أي قرآن أي كقرآن موليد كأي كقرآن يعني لو احتفال كرو أيقو أدلشنا يا أدلة قرآن كأي أنو صورنا قلنا هنا أدلة قرآن كأي أنو صورنا قلنا مفسرين تقرآن كقرآن أي سيدا كفسر أيه ما أها وحن أنا جيب كأنا كلا إيمان ما بك قفكو هدو إنت ديدو كقن عواي وحو دوني وبعد نمدي إلهي وحولي فماذا بعد الحق إلا الضلال حق وحي كدن بأيه توا بعد نمون دي قفكو بعد نمون بوجيدا قفكي أدلة يعني حق ديدو بعد نمون بوجيدا يودوني وحكا لما دوني وقال الله سبحانه وتعالى آيات كل إياه وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمره إلهي الرسول كيسو حدي أمر حكمان وما كان لمؤمن قف مؤمن أو مسجنان ولا مؤمنة يعني قبر مؤمنة أو مسجنان إذا قضى الله ورسوله أمرا إلهي الرسول كيسو حدي أمر حكمان أن يكون لهم الخيرة من أمرهم أمر كود مركا إنا أيوة إسكت دورتان هذه واحد دونيسو إيه هود هذه نفط هذا أي كتوسينيسو هذه إلهي الرسول كيس الديدان أي وح يعني سيدا وشيء قاسو يهاي حق نبدي يسوي حق إلهي الرسول كيس عديان إن هذا هو أمر كاجا قادة دورت ما وإن هذا قولك إلهي يقولك الرسول كرعدو حكمك إلهي حكمك الرسول كوإن هذا رعدو وما يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا بإلهي إلهي الرسول كيس قفكي عاصيو ده بعدين ما عد بو باديو يبقى إلهي لي بعدين ما عد بو باديو مرك قفكو وإنو حق الراعو نفتي سوا إنو نراعين مرك وحنو لنا هاي وح أوفي عنيد ولادكو هدو هذا ليو موضوع أو وح كجر نقانا يو إنو الدليل ومدق عنا يأكانو إنه علماء الإسلام كصار نقله وح أي رادين وكجحد لين موضوع عاس إنه صار نقله في عن حال الدين تو سند دين تو سند وعي أئمة الإسلام كدين تقرأ إمبانو راعيناه ما هو وح قفل أرك الرأي جيس إنه دين تو قادنا يو كفسر يو حدونا ينا وحلل يو حدونا ينا وحرم يو ما هتاس تابعي وينا يا عبد الله بن مبارك با وح ينو لجوري الإسناد من الدين إسنادك وحكم دي هاي دينتا ولولا الإسناد لقال من شاء ما لقال من شاء ما شاء إسنادك وحكم دي هاي دينتا حدون إسنادك إي السند كاس حدوسنا هاي لولا الإسناد لقال من شاء ما شاء قف لاركو قف كستو وحو دونو إسكا أورا لها لكن waxa uu la yimid ee dadka uu diinta uga dhigayo sanadkeeda umba la weydiinaya cida uu ka wariyay meesha uu ka soo naqilay waxa uu u daliishanayo taas la weydiinaya oo kaliya haddii uu daliil aad oo la yaqaano kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaci ummada dadkii culumada islaamka la yaqaanay xufaada ilaahay diinta ku xifdiyay diintan ilaahay markuu soo dajiyay wuxuu balan qaaday inuu xifdinayo وحا إلهي أكو حفدي أكو بلنقاذي وارك ضدبا إلهي أكو حفدي إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له الحافظون إلهي مركوليه دينة إلهي ضدبا أكو حفدي ضدبا دينة قرأ رسولك عليه الصلاة والسلام مركو وحي يقول نماني صدح اللواتنك السنة وحي يقول سعودي مركو نماذي يا نماتي وارد انت النبي عليه الصلاة والسلام أصحابتي أيها النبي كسر نقل الدينة أصحابتنا تابعين تبا كسر نقل تابعين تتابع تابعين تبا كسر نقل إلى وقت جينا هذا عن جوجنا أو دور يتبان قرن الله مرة يو دين تأنت وح صح يعني سو نقل إلهي كل حفدي كل إلهي وأئمة الإسلام كإلهي كله يدك كي إلهي دين تودر تيو وحال دون يقفك مركا هدو دون يو إنه دين ت يعني وح كشيء يو وإنه يعني سنة كاس وإنه قاضي يسلوك الدين تو إنه مروي
hadduuna karinba inuu yani la yimaado hadduuna awoodi karin inuu iska aamusaa u roon. fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa ilaahay. intaa waxaan uga gudbayaa ninkaa mawduuciisa uu ku noqday waxaa keliya oo yani laysleeyahay ama la dhihi karo waa wax yacni imaan karo waa su-aasha uu kasoo ka weydiiyey beyt ka mida ama laba beydoo ka mida qasiidada burdaha ka mida wey waa sax. haddii uu yani qasiidada tan beytkan ku jira macnaheeda uu garan waayo inuu weydiiyo waa fiican tahay. xataa inuu iska yidhaahdo maaha waa gaalnimo waa shirki taasi uu macnihiisa garan waayo. awalan marka hore waa inuu weydiiyo qasiidadan burdaha la yidhaahdo ee qasiidatu burda la yidhaahdo imaamka la yidhahdo imaamu busri ayaa iska lahaa. ninkaa nin caalim ahoo weyn buu ahaa, culummadii islaamkae waaweyneyd ayuu ka mid ahaa, nin aada u baliiq ahoo culumta carabiga 12 faniga carabigana aada ugu xeel dheer buu ahaa. asalkiisu maqribi buu ahaa, masar buu ku dhashay kuna koray oo ku weynaaday oo ku dhintay reer masar buu ahaa. meeshii diinta islaamka asalka u ahayd ee aimada islaamka oo dhan ay kasoo baxayeen ayuu joogay sheekha ragii waaweyn oo culimmadu ka mid ah. qasiidadiisa markuu qoray culimmadii islaamka waaweyneyd oo dhan baa sharaxay, sharax bay ka bixiyeen. waxaa yeelay shicirka markii la qaadayo macnihiisu way kookooban yihiin, macno ijmaal uu leeyahay shicirku, marka culimmadii baa sharaxay way basdiyeen wey. marka haddii uu qofku yacni imaam albusri nin aada aqoon u leh oo culimmadii islaamka waaweyneed ka mida buu ahaa, haddii uu hadalkiisa garan waayey oo uu fahmi waayey lala yaabi weeye, maxaad u fahmi weyday, lama odhanayo lala yaabi maaye inuu waxaa fiicnayd oo culimmadii sharaxday qasiidada tan sharaxa ka bixisa sharaxday culimmadii islaamka muctabarkii la yaqaanay. imaamu baajuri baa ka mid ah raggii sharaxay ee sharaxa wanaagsan saaray, aima kaloo fara badanna way sharxeen. marka inuu yani uu u noqdo culimmada ama uu weydiiyo ayaa fiicneyd. haddii uu kelimaad shirki ah imaamu busuri la yimaado aimadii islaamka xufaada diinta ilaahay ku xifdiyey miyay ka aamusi lahayeen? raggii ilaahay diinta ku xifdiyey ee ahlu jurxi wa tacdiil ahaa axaadiista yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dhan in wax kale lagu soo dara ka ilaaliyey, tafsiirka qur-aanka inoo fasiray ee ilaahay ku xifdiyey, fuqahadii islaamka ahaa ee wax alla wixii loo baahday diinta caddaynayay, haddii kelimaad shirki uu qof iskala yimaado miyay ka aamusi lahayen? maya way caddayn lahaayeen. marka qofka odhanaya hadda waxaa ku sugan yacni shicirkan waxaa ku sugan shirki baa ku sugan, waa qofaan waxba garanaynin dee, isagaan luqadii carabiga waxba ka aqoonin wixiina fahmayn. masalan labada beyda uu diyey waxa uu weydiinaya waxa weeye uu leeyahay gaalnimaa ku sugan, fa ina min juudika dunyaa wa daratha wa min culuumika cilma allawxi waalqalam yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadisi alcamami ولن يضيق رسول الله جاهك بإذ الكريم تجلى باسم منتقم فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. لبدا بيد أخرى يا أكرم الخلق ما لمن ألود به أو أكل خضاب أو رواق النبي عليه الصلاة والسلام يوم أبو سوري وحو كغور رمي النبي عليه الصلاة والسلام شفاعة يسو كغور رمي يا أكرم الخلق بو يري إنه مخلوق إلهي أو خير بدن يهي ميو إن كرسي يهي يسو ديدن يهي. رسولك عليه الصلاة والسلام حديث صحيح وإمام الترمذي وسنن كي سكو ورنا يوحو لي أنا سيد ولد آدم ولا فخر آدم وحو دلي ودن أنا سيد أفان إيقا ماه ودرجة إلهي أسيه. مركا يا أكرم الخلق مخلوق كي أو خير بدن يهي ما لي لمن ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم xaadisadii weyneyd ee camimaysay markay timaado waa qiyaamaha dee cid adiga aan ahayn oo aan shafaaco ka rajaynay oo ii shafaaco qaadaya ma jira ayuu leeyay. maalinka qiyaamo dhibaatadu ay dhacdo shafaacada weyne shafaacatul cudma la yidhaha nabi maxamed baa iska leh sallallahu calayhi wasalam. xadiidka muslim iyo bukhaari bay wariyaan buu nabigu ku caddaynayaa markay dadku dhibaatadu ka badato in
ambiyada yani aadam oo abul bashara iyo ulul azmigi kale afarta kale asaga mooyaan in lagu soo wareegay ilaa asaga loo yimaado aadam baa loo tagaya abul bashar uu ka cudur daaranaya nabi ibraahim baa loo tagaya uu ka cudur daaranaya nabi nuux baa loo tagaya waa ka cudur daaranaya nabi muusa loo tagaya waa ka cudur daaranaya nabi ciisa loo tagaya waa ka cudur daaranaya mid kastoo ambiyada ka mid a wuxuu leeyahay rabbigay maanta wuxuu carooday caro uu horeyna u caroonay dib dambena u caroon doonino nafsii nafsii buu leeyahay markaasaa nabiga loo imanaya calayhi salaatu wasalaam markaasuu nabigu sujuudaya carshiga hoosiiso markaasaa la leeyahay sal tucda ishfac tushafac markaasuu nabigu shafacqaday sheekh wuxuu ka warramaya shafaacadaas wey beytkan dambena wuxuu kaga hadlayaa nabigu ku ammaanaya ee wuxuu leeyahay fa ina min juudika juuddaada iyo deeqdaada waxaa ka mid a addunyaa wadarataa waxay leeyihiin marka culimmadu markii beytkaa la fasirayo addunyaa wadarataha mudaaf baa meesha ka qadaran aad ogtihiin xagga markii culumta carabiga loo noqdo mudaafka iyo mudaaf ileyhiga mar haddii mudaafka la gooyo mudaaf ileyhiga meeshiisa yani meesha mudaafka la dhigaya markaasuu macnihiisa qaadanaya fa ina min juudika waxaa yani juuddaada waxaa ka mid a addunyaa khayra dunya iyo wadarataha tii daradeedaheed waa aakhiradii iyo khayr alaakhira khayra dunya walaakhira waa maxay adduunyada khayrkeedu waa hidaayatuhu sala allahu calayhi wasalama linnaas hanuuninta nabigu dadka uu hanuuniyey wey adduunyada khayrkeeda wanaaggeedoo dhanba wuxuu ku jiraa islaamku ku jiraa iyo hidaayada ayuu ku jiraa waa nabiga hanuunintiisa uu dadka hanuuniyey calayhi salaatu wasalaam ee dadka ugu yeeraya diinta aakhiro khayrkeeduna waa maxay waa shafaacadiisa nabiga sala allahu calayhi wasalam qiyaamaha markay dhibaatada ha dhacdo uu nabigu dadka u shafaaco qaaday saasay culimmada islaamka ku fasirayaan haddii uu macnaha garan waayey adduunye iyo aakhiraba adigaa abuuray macnaheedu ma ahee adduunye iyo aakhirabo khayrkeedii adiga juuddaadii deeqdaadii ka mid tahay yacni adduunyada tanna hidaayadaadii baa ilaahay dadka ku camimay oo ilaahay baa sababtaada dadka ku hanuuniy oo nabigu leyay calayhi salaatu wasalaam xadiidka bukhaari ana almaaxi alladii yamxu llahu bi alkufr anigu waxaanay kii tirtiraya oo ilaahay gaalnimadu igu tirtiray hidaayadiisii baa koonkan oo dhan camimtay ilaahay raxmad uu soo diray buu aakhiradana khayrkeedoo dhan nabiga shafaacadiisa weeyahoo markay dhibaatadaa dhacdo shafaacooyinkao dhan iyo khayrkao dhanba waxaa furo u noqonaya nabiga shafaacadiisa calayhi salaatu wasalaam taasuu tilmaamaya uu sheekhu tilmaamaya a'imada islaamkaana sidaa ku fasiraya qasiidada yacni fasiraya sidaa ku fasiraya ayagaan u noqonaynaa wey maxaa yeele diinta horaan idinkugu sheegayo waxaan idhi qofku markuu sheegayo waxa uu sheegayo waa inuu sanad u yeelo waa inuu a'imada islaamka ku raaco wey maaha waxaad jeebkaaga kala imaanaysa maaha de qofku haddii uu xaq doonayo xaqu waa sidaas waxaa kale oo yacni hadalihiisa ka mid ahaa beytka shadrigii qaybtiisa dambe wuxuu leeyahay wa min culuumika cilma allawxi waalqalam wuxuu leeyahay buu yihi busuri nabigow culuumtaada waxaa ka mid ah cilma allawxi waalqalam xaguu ku og yahay buu leeyahay nabigu cilmiga yani looxa looxu maxfuudka cilmiga iyo muxuu ka og yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaahay rasuulkiisa uu soo diray buu ahaa makhluuqoo dhan axadkii ugu fadli badnaa weeye ilaahay baa ka fadli leh qaybka waxyaalaha qaybka ahee maqan ee aanu ogeyn ilaa shan shay oo mafaatiixulqayb la yidhaahdo oo xadiidku caddaynaya mooyaane qaybko intiisa kaleoo dhan ilaahay baa u daahiriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa yeelay qaybka inuu ilaahay rususha u daahirinayo ilaahay baa qur-aanka ku sheegaya caalimu lqayb falaa yudhiru calaa qaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul ilaahay kii qaybka og wey ma dhaalacsiinayo oo ma daahirinayo waxyaalaha qaybka ah ee qaybiyaad yacni qaybka ah axadna uma daahirinayo ilaa man irtadaa baa ilaahay leeyay qofka uu ka raalli noqday oo min rasuulin rasuul a mooyaan de rasuulkii in ilaahay waxa qaybkahoo dhan uu u sheegayo tusayo maxay rasuulka waa loo waxyoonaya waxyigu sidiisaba ambiyadatan waxayna ogeyn oo ilaahay xaggiisa ah soo maaha wax loo waxyoonayo xag ilaahay ka imaanaya waxyibaa kusoo degaya saacad kastaba
انتهى رسولك عليه الصلاه والسلام سوى اسكف فدي وقيبك كورمي مركا معجزات كيسيبه كم تهي رسولك عليه الصلاه انه وحيالها غيبك كورمه ووحى الهي اوغيسيه وغيبك انه كورمه معجزات كل سيبه كم تهي هي كم تهي شن شيء ومفاتيح الغيب والنبي وكم مغعابي او الهي ما اوغي عيد كلو اوغ ايسن جيرين ايا جيرتو لكن غيبك انتي سكلو دن الهي و اوغيسي وحي رسولك عليه الصلاه والسلام مفاتيح الغيب خمس لا يعلمها الا الله غيب كفريالكي سواشن ما اوغ الهي مو يعني قف كلي بركاسو النبي و هو اقري ايه سوره لقمان ودمس ان الله عنده علم ساعه وينزل الغيث ويعلم ما في الارحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس باي ارض تموت ان الله عليم خبير شنتا شيء بمركا نبي اخري ايه داسو اخري ومفاتيح الغيب ليرادايو الهي با علمك ودا لا خاص نقول وقت ساعه قيامه اي دعيسو يعني قفكا ندق وحا اوركيده كجيرو نفكست وحي بريك يعني نفت وحي كسبانيسو ماشي اي كو ديمانيسو وقت الروبكو ايمانيو الهي با علمك ودا لا خاص نقول لكن غيبك انتي سكلو دن الهي با وداهري لوحان إيا قلم كان إيا عرشيغ إيا كرسيغ إيا جنادة إيا نارتو نبي وكو الرمي عليه الصلاة والسلام حديثك بخاريغ النبي عليه الصلاة والسلام انتو خطب الله إستاغي أسوه من بركي سارم وحوليه مجرو شيء لإذين يعني لإذين يبوحي إلا وان أركابو لي وحوري لإيتو سيي مجرو إلا حدان أركيابو لي حتى لجنة والنار وان أركيه جند يا نارتي بان اركيا وحال اي وحيوده ان قبرك يعني لا يدن كفي نون لا يدن كفي نين دون مركه النبي عليه الصلاه والسلام قيب كي بو كورميا ده الهي با اوغيسي قيبك هو كورميا حتى واحد دعي جرتي ددك او ايمانيه النبي عليه الصلاه والسلام مركي سو كعيين ماشي اي كسو كعيين وحي سمين لهاين ودن بو النبي اوغ ورميا مركاسي بسو اسلامي جيرين حتى قالوا يسو اسلامي جيرين نينك عمر الاورن جيري markay asagii yaani safwaan ay ku sheekaysteen kacbada ee uu doonayay inuu soo dilo yaani rasuulka kaleh salaatu wasalaam markay qaswadi badar dhacday kadib ay soo ballameen oo umayr uu leeyahay haday caruur yar yar iyo deyn la igu leeyahay hadayn ahayn waan tagi lahaa buri ila dhinkaas aan soo dilo waxa ku safwaan u ballan qaaday uu leeyahay ana yaani deyntaadana bixinaya caruurtan ana ka kafaala qaaday oo sida uu ku soo tagay umayr markii uu yimid wiilkiisa ayaa xirnaaye markuu madiina yimid maxaad u socotay markuu nabigu yiri xuri wiilkiiga xirnaa baan doonay markaasuu nabigu yiri maya adiga iyo safaan ayaa sidaa iyo sidaa ku sheekayso saamaadan or markaasuu meesha ku islaamay axad kale naba u helin nabii rasuulka ilaahay ilaahay ma oga cid kale ku sheegtay ma jirtay arintaas nabigu qaybku ka waran jir wuxuu nabigu kaleey salaatu wasalaam hadii sahiha ku leeyahay awwalu ma khalaqa allahu alqalam waxa ilaahay abuuray waxa ugu horeeyay qalamku markaasuu ilaahay wuxuu yiri oktub markaasuu qalamku yiri ma aktub قال تعالى إلهي وحر اكتب مقادير كل شيء حتى تقوم الساعة وحل أرك أدعي لها قرب إلى قيامه كدعا رسولك كورمي عليه الصلاة والسلام مرك غيبك شنتا شيء مفاتيح الغيب كاللي يرادة إلهي ولخاص نغضي علم جيدا موياني انت كالور نمب إلهي ووحي يوضي وون أغيسي النبي عليه الصلاة والسلام إلهي بعد العسيي وون كورمي يا نبي وغيبك مرك معجزات كيسي بكم إذا هيدو مرك haduuna marka qofku diinta islaamka uuna macrifo u lahayn ee uusan garanayn waxa fiican inuu weydiiyo intuuna waxaan uuna ku dhicin ee uuna iska hadlin horteed inuu su'aalo ayaa u fiicnaa aan waxaad ogtihiin diinta islaamka ilaahay baa xifdiye walaalayaal dad badan baa waxay isku dayeen فرق بدن او ضالة ايا صوبح ذي نمانك خوارجتا ايا اوغو هرري نمانك معتزلة ايا كمدخ نمانك خوارجتا ليرادو ونمانك كهر امادي اصحابتك كبحي اي سيد علي كهر يمد اي بعد نمادا ايا قال نمادا كو حكومة اي دين باي شيغان ايا قرآن كي اخرين اي نمانك ادو ايدي يعني معتزلة اللي اورنجر قرآن كو مخلوق اورن اي يا صوبح اي فرقوين فربدن وضالة ايا صوبحي لكن دين تن الهي دد بوكو حفدي وحونا بيقول عليه الصلاة والسلام كزولي ميسا امده اذا ضعيفة حقا كتاقا الى قيامه كدع
قف الله قف كي خلافنا وحبك دمي ماي رسولك عليه الصلاة حديث كله صحيح هكو شيء إني أمد ديدو إلى تضباطني صدح فرقه أوكال بيحي دوند كل قود إني إهلو نار يهين إلا هل فرقة مويانة وفرقة فرقة الناجية اللي إرادو أنيقى إيا أصحابتي إذا وحان كسو غنى يقول هذا الرعضي وي دين تتن دد با إلهي كحف دي حق دد با يعني إلهي كحف دي دين تن إسلام كدد كي إلهي كحف دي أيان راعينا دين تواسنت ما قف لارك قف كي لارك إنو قف كي إسكرنا واقبا إلا راعي ما هذا الكيس اعتبار ما يلانا وإنو لي ما دا وح سند لي أو أي مدى إسلام كاللقسو نقليي والدين تصل كله والقرآن كي حديث كله تيرنا يو وإجماع أمد كوكو تومو والله قرن كروين أمد وشيك وحان وحا سهين ده وحا يعني وحبا لغا سو قادم أيوة هذيان وي يوحا وحبا كجرم وي وحا آدو يا بضان ننكا وحولي وحبا نقدنا يا وحولي هاي سيرة دي أقرنا يانو مركز يعني حق يا بادل بيسكو دريان مركز وحولي يا أهل الكتاب اللي ما تلبسون الحق بالبادل يا أهل الكتاب إلهي يهودي النصار بكل هذا لي أيها حق يعني غنجر كتاب كودي بيتحرفين ويبدلين مركز آيادة أنه وحيكوسو الدكتي أهل الكتاب كيكوسو الدكتي حدا تراضو حق يا بادل بيسكو درتين يا أهل الكتاب دي أهل الكتاب كم بادل الله هذا لي ساي ما هذاك مسلمين تا هذاك مسلمين تا ayadu kama hadlayso daliilna uma noqonayso tan kale waxa weeye mowduuci ihtifaalka mawlidka ayuu waxba ka cadeyn waayay daliil buu u keenay waayay dadka qanciyo quraanku ka keenay waay xadiithku ka keenay waay ijmaaci ummadu ka keenay waay waxba wax la iictimaado ayuu diinta xageeda ka soo naqili waayay markaas hadana wuxuu u boodayaa oo leeyahay qoladan mawlidka dhigto waa qolada munaaqibka aqriyo احتفال كان مولد كانوا كهذا لين هرت مراقبك برضه هنودن بيا مولد ك احتفال كيس الله احتفال أيه يعني إن هذا وحبة أكيني وإذا بهرت أدلة ده الراع أصلا نقدين تسلم أصلا نقر راع هرتوا حق الراع دي أديده ده خوف كديدة خطر بكوجلا القرآن كي حديث كخوف كديدة أدلة الدين تديده حق ديده توح أصلا وابع بعد النمون marka wax u leeyahay munaaqib ay akhriya munaaqibkana hadii mowduucan aan ka baxno mowduuca munaaqibka aanu tagno ka naftiisa wax daliil oo duheleysa ma jiro laana qofki mowduuci uu ka hadlayay waxba ka keenay waaye mowduuc kalena waxba uu kama helay waa sidaas oo kala un yaani hadal aan iska sheeko kaliya un weeye waxba saasaha iyo weebal ba saasaha oo afka laga sheegay oo kaliya waxaad ila siyaab badnayd waxaan arkay buu yiri waanina waxba u naqdinaya wuxuu leeyahay adiladii mawlidka yani ixtifaalka mawlidka aanu diidaya dadka mawlidka dhigaan wax ka sheegaya buu leeyahay wuxuu leeyahay waxaan arkay anigu waxaan arkay buu leeyahay qof dumar ah intay timid madiina timid u sujuudayso qabriga nabiga kaleey salaatu u sujuudayso ayaan arkay buu leeyahay ta qofku qofu khaldami kara waxa laga yaabaa inay jahli u geeyo waxba ina diinta ka aqoon hana qofna dhihi maayo qof khaldami kara ma jiro ma dhihin marka qoftaasu haday khaldantay hadii aad u naseexaysay oo u sheegto tiri yani qofku qof walaalkiisoo muslimo khaldan haduu arko inuu u naseexeyo waydiinta hadii aad u sheegtay oo aad tiri yani diintu yani rasuulka kaleey salaam markii loo yimaado waa la ziyarta ee looma sujuudo hadii aad tiri aday ku anfacaysa hadaad u naseexaysa hadaad u naseexayd waxba aan u sheegina oo haddana aaduna dacaayad kaliya aad u sheegayso ee qofka xaqa intuu arkay ka aamusay rasuulku wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay shaydaan akhras marka tee mowduuca mawlidkaad ka hadlaysay qof dumar ah aad meel ku aragtay oo khaldan maxaad ka soo qaadaysaa ma daliil bay ku noqonaysaa taas daliil bay ku noqonaysaa marka macnaa waxay ku tusinaysaa yacni jahliga iyo cilmi yarida ku tusinaysaa maxaa yeelay haddii aanu anugu mawduuc ka hadlayo ama qof ka hadlayo yacni qofkii markaas aad la joogtay wixii hadduu khaldamo khaladkiisaa sheegi kartaa waxaas waxaasaad qofkaa ku khaldan tahay ama mawduucahaasaad ku khalday waad dhihi kartaa laakiin inaad tiraahdo maa hebel iyo hebel baa meeshaa ku khaldan meeqaa yacni habeen yacni khaldamaysa habeen iyo maalinba yacni meelka qof aan gafinba ma jira dee dadku way khaldamaan qofka markuu khaldamana
qofka khaldamay iyo mawduuca waxba iska maqdan maaha. Qofka khaldamay in la toosiyo u baahan yahay, sharcada lagu toosiyo. Laakiin shayga xukunka islaamka wuxuu sida uu yahay shayga ka waran, inaad ka warantaa loo baahan yahay. Waxa weeye walaalayaal, xaqu uu iska cad yahay, wax qarsoon ma aha. Maxaa yeelay ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay fain tanaazactum fii shayin farudduuhu ila allaahi warasuul, haddaad shay ku doodaan oo isku qabsataan ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga u noqda calayhi salaatu wasalaam. War anagu kitaabka ilaahay iyo sunnadiisi baanu haysanaa u noqonay? Adilada tan aan ku kalsoonahaan haysanaa? Ijmaaci ummaddaanu haysanaa? ayaga ayaan raacaynaa. Xufaadda islaamka weeye waa kan waxaan soo naqilnay hortaanada yaal. Kitubtoodii baana hor yaallo, kutubta ixtifaalka iyo mawliidka laga qoray baana hor yaallo. maxaad ku kalsoon tahay ood la imaan kartaa? Hadal bilaasha lama rabe. Wax aad ku kalsoon tahay hadduu jiro la imo, xataa a'imada islaamka wax soo naqilay ma jira. Xataa ixtifaalka khilaaf baa ku jira, xataa khilaaf baa ku jira, xataa wax soo naqilay ma jiro. Kutubtooda xataa kuma qoro. Cid khilaaftay culimada islaamka, masaa'il khilaafya way jiraan. Xataa in ixtifaalka nabiga dhalashadiisa intii laysu yimaado la ixtifaali karo, yacni la damaashaadayo, la farxayo, nabiga siiradiisa laga sheekeynayo, cid ummaddii islaamka ka mid oo isku khilaaftay ma jira. Marka waxa aad wadato te waa wax aan waxba yacni ahayn, hadduuna mar diinta islaamka waafaqsanayn. waxaanu leenahay diinta aanu u noqonno, diintu waa sanad, sanadkaas umaan raacaynaa. dadka ilaahay diinta ku xifdiyey baanu raacaynaa. kutubteenni baanu hor yaalla, maraajicdaan u noqonaynaa. maraajicdeenni baan tafaasiirti baa yaallo, axaadiisi baa yaallo, kutub siyar wa taariikh baa yaallo. kutubta islaamka oo dhan baa inoo qoran, ayagaan u noqonaynaa. waa nagu filan yihiin, waan ayagaan u noqonaynaa. laakiin qof yacni waxa ayaan daraa, qof aan karin inuu hal daliil soo ogo oo wax daliil oo hadda qof cilmi le uu dhagaysan karo aan marnaba sheegayn, haddana waxbaan diidanayaa oranaya. waa ayaan dara taas, waa ayaan dara. laakiin xaqa annagu inaan caddayno unbaa korkeenna uu ilaahay waajib nooga dhigay. ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka muuminiinta, alladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, fabashir cibaadi baa ilaahay yidhi. addoommahayga u bishaaree alladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, addoommahayga wan wanaagsan oo intay hadalka dhagaystaan wanaaggiisa raacaya kuwa u bishaaree baa ilaahay yidhi. allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.